كمانان كتيرسن ايدمد سومالي لان ايا خميستي غالي دلك ايتوبيا اسكرتان ايا لشيغي ان دلك ايتوبيا اي اتاقين توابر ايدان بالسلم اوغا انت او قادن دونا توابركا سيدا او شيغي تليها ايدان كدفاع سومالي لان سريه غاس نوح اسماعيل تاني لنا عكال دولد ايتوبيا قرال كان محاقيجين من بينين سيدا دعضي دوركي بلود اي لسو دعفي بشي لسو دعفي حفيسك رئيس الوزارة ايا سو ساري طلب بحين دقنين او كسابسن marka la isticmaalayo xogaha baahinta saxaafadda iyo wararka ku saabsan xidhiidhka iyo diblomaasiyada labada wadan qaas ahaan is afgaradkii heshiiskii mo ee Somaliland iyo Ethiopia sarreeyay gaas nuux ismaaciil ayaa booqday Ethiopia bishii January ee sanadkan wuxuuna wada hadal la yeeshay taliyaha ciidamada difaaca field marshal Birhanu Juma ma jiro wax faahfaahin ah oo laga soo saaray kulankooda marka laga reebo xogta ah in laga wada hadlay iskaashiga ciidamada oo ay wariyeen saxaafadu.